مناسبتاً او اهيد ميد كردعضي مقالة ده هرقيسي عاسمت ده سومالي لان ايا لغو شاعيني مشرح نمضا مصطفى عبدي احمد او كوما قعدير مصطفى شروع اونا ترتمي دونا قولها ديگان كيه دقمة ده هرقيسة دورو شوين كسو سعودا ايلا فيلا ييني دوان كقب سومان سومالي لان مناسبت ده واحا كسو قيب قلي مسؤولين كالدوان مدح نقاميت كباشو وكسو جيدو مشرحو يوليبا مدح نقاميت كالو لغو عاسمي iyo bulsho aad u tiro badan oo si weyn u daneynayay musharaxnimada Mustafa Cabdi Axmed Shirwa odayaasha madax dhaqameedka iyo waliba cuqaashii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ayaa hadal ka jeedisay munaasabada waxaana la dardaarmeen musharaxa waxaana Ilaahay uga baryeen inuu ku guuleysto xilka xildhibaannimo ee uu tartamayo waxaan ku shaacinaynaa ama aynu ku sharaxaynaa xildhibaan Mustafa Shirwa oo aan ka sharaxayno ama ku soo bandhigayno gobolka Maroodajeex inuu noqdo xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka Maroodajeex diiwaangelintu caamaha reer Soomaali faa'iido u tahay cid walba khaasatan innaga oo ah dad runtii xirfadleey ah oo shaqaysta oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay inay gacmahooda maalaan waxaan u baahannahay maalinta la isdiiwaangelinayo qof kastaa inuu ku sitaa galo oo aanu shaqo tagin uu maalinta insha allahu tacaala isdiiwaangeliyo qolooyinkan ama ha noqdaan samaroon ha noqdaan ama isaaq ha noqdaan ama arti ha noqdaan iyaga fariin baan u dirayaa caama fariintan u dirayaa waxa weeye waa in badan bari dooranina oo aad soo baxayseen oo fadhiisanayseen oo cunayseen oo cabayseen waa ilaahay ka boqo xishooda oo bal maanta ma doorta war ruux maxay haayeen waa bal xishooda oo isaaq oo isku taga oo id kale qanqaadi mayne bal maanta ma doorta baarlamaanta waxaan noodo musharaxa idin sheediya waxaa soo dhayn haddayna taarta qaadan oo u diyaar daroobin oo teena qeendeertu uusan qaadan islaanta tuurtuursaysa ayaga qaadan waxba soo saari tarimayno taarta aan qaadanno taarta aan qaadanno aan tu dadaalno aan ta tacna fadhida haddaynan intaa qaadan mustafana soo saari tarimayno mana soo saari tarayna barkad soomaalidu waxay ku maamadaa haddii lagu sheelo waa la sheegaaye maanta waxaan leeyahay mustafa gobolka Maroodajeex baa laga soo saaray waxaa inoo ballanaa oo inoo shardiya in aynu qaadano kaarka codbixinta si aynu u soo saarno walaalkeen mustafa Shirwac shaqaalaha u badantiin soomaali calaanta kama hayso shaqaalaha u badantiin waa iska dareertaan beel weyn baa tiin hadda leelina labadaa maalmood bixiya maalinta codbixinta iyo maalinta kaalqaadashada bixiya ilaahayna waxaan ka baryayaa insha allahu tacaala isagoo xildhibaana aad baad u soo dhaweyseen laakiin aan kaga dhamayno soo dhaweynteenna waa inaan kaga dhabaynaa soo dhaweynteenna soon kaalalka qaadanaa sidaasay wax ugu taraynaa isagoo xildhibaana inaanu anaa la shaqayno isna nala shaqeeyo baan ilaahay fadligiisa aan ilaahay u weydiinayaa aday badan xagga dhaqaalaha aan ka eegnay oo runtii waa nin shaqaysto ee ganacsadaha weeye runtii wuxuu noqday musharaxa keliyata ee hanan kara maanta kursiga markii ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradku ay ku heshiiyeen in Mustafa la doorto uu noqdo musharaxa beesha madhibaan ee gobolka Maroodajeex waan qaadanay waan la shaqaynaynaa waan garab taaganahay insha allah halka kaga tegi mayne waxaan leeyahay xildhibaan garabkaaga nagaag hadduu ilaahay raado guriga oo aan bulshada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha maanta ku guriga kaarka sidii aynu u qaadan lahay aynu diiwaangelinta u guurin lahay baan idin aali aali idinku barbaarin lahaa maanta hadduu madibaan musharax yeeshay waxaan leenahay waa inaynu u soo baxnaa aynu taageernaa run-ahaantiina aynu taageerano muujinaa Mustafa Cabdi Axmed Shirwa xildhibaanka cusub ee tartamaya ayaa isaguna halkaas ka hadlay waxa uu ka sheekeyey waxyaabaha kala duwan ee uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka markaan arkay inaan xilka ka soo bixi karo una adeegi karo bulshada aan la karo iyo dhammaan
shaweeyka Soomaaliya kadib markii aan aqbalay inaan loo baahan yahay cid karti iyo aqoon u leh oo garan karta waxa ay caasimadda Hargeysa u baahan tahay markii aan aragnay baahida loo qabo ka muuqashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa markaan aragnay in loo baahan yahay dhalinyaro firfircoon u adeegi karta caasimadda Hargeysa marka waxaan halkan maanta ka codsanayaa inaad igu taageertaa halkaa aan la yimid si aan idigu shaqeeyo qarankana aan ugu shaqeeyo waxaan iga codsanayaa inaad codkiiga idu deeqdaan waxaan kaloo idin farayaa qof aan kaarka codeynta qaadan cid ma taageeri karo markaad doonaysaan inaad naftiina u hiilisaan aniga idi hiilisaan qarankiina u hiilisaan inaad qaadataan kaarka codbixinta kamana saad isku muujisaan.